dawad yaal ku soo dhawaada sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka fure oo daawo wararkii ugu dambeeyay kashifaad iyo xog culus oo soo baxday madaxweyne farmaajo iyo taliya odowa mas-uuliyiinta ay ka qaadayaan ilaalada ciidamada u ahaa ayaa iminka lasoo shaaciyey islamarkaasina fadeexad xoogan ayaa halkaasi ka dhalatay si kastaba ha ahaatee af labadii sadan ayay yeereen dadkii hore ee mas-uuliyiinta ahaa haddaba magacyadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobo kale xasaasi ayaa noo soo socda daawada nala joog taliska ciidamada militariga soomaaliya ayaa xalay soo saaray amar lagu joojinayo dhammaan shaqooyinka leexsan oo ay qabtaan ciidamada xoogga dalka oo macnaheedu yahay inaysan ilaalo noqon karin shaqsiyaad kale oo aan iminka xilka haynin dowladda federaalk soomaaliya amarkan ayaa si toos ah u saameyn doona dhammaan mas-uuliyiintii hore ee dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore warbaahinta calansida media ayaa heshay qaar ka mid ah dadka uu go-aankaasi saameyn doono oo dhammaantood xilal sarsare kasoo qabtay dalka waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah sidatan lambar kow sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya oo shalay dib ugu soo laabtay dalka kadib markii safaro shaqo ugu maqnaay dalka dibaddiisa lambar labo xasan sheekh maxamuud madaxweynihii ka horreeyay maxamed cabdilaahi farmaajo oo hadda ka maqan dalka kuna sugan dalka turkiga islamarkaasina ah xisbiga ugu weyn ee dalka ka jira ee UDPP si kastaba ha ahaatee saddex waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari oo xilka iska casilay sanadkii 2018 kadib khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo xukuumadda madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre master guddoomiye jawaari ayaa iminka ku sugan magaalada muqdisho islamarkaasna ilaalo xooggan ka haysto halkaasi guri dowladda ay leedahayna uu degan yahay islamarkaasna laga doonayaa in halkaasi ciidamada looga qaado sidoo kale waxa ay ku soo diray nin finla soomaaliyaba aada u waadeyso islamarkaasina macquul ay tahay marmarsi ay tahay oo mishaar ka qaato iminka dowladda federaalk soomaaliya aadna u difaaco waa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi oo ku sugan muqdisho saaxiib dhowna la ah madaxda talada haysa iminka kaas ayaa laga yaabaa keliyaha in magacyada lagu soo diray laakiinse ciidamada markii laga qaado ciidamo kale loo keena amaba la yidhaahdo finla soomaaliya soo deg dhammaan taliyayaashii hore ciidamada xoogga iyo kuwa booliiska ee ku sugan dalka waxaa ka mid ah jeneraal inda qarshe abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka jeneraal gacma duule jeneraal qaafow jeneraal gordon jeneraal caanood jeneraal buud ayaa layidhi jeneraal gorod iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan islamarkaasina dhammaantood waa ay saameynaysaa in ilaalada laga qaato sidoo kale dadka amarkani ciidankooda ku weyn doono waxaa ka mid ah taliyayaashii hore ee ciidamada badda admiraal urufow iyo admiraal faarax khare ayaa la yidhaayane shakhsiyaadkan iyo kuwo kale oo la isku dhaho v i b ama shakhsiyaadka muhiimka ayaa amarkan ku weyn doono ciidanka ilaalada u ahaa waxaana durba soo wajahay cabsi xooggan islamarkaasina ay ka cabsi qabaan dilal qorshaysan iyo qaraxyo dad badan ayaa arrintan u arkay cadaadis iyo halis lagu gelinayo ammaanka dad muhiim u ah qaranka soomaaliya oo soo shaqeeyey xilli adag waxaana madaxda dowladda soomaaliya lagu baaqay in ay si deg deg ah u joojiso amarkani islamarkaasina gebi ahaanteedba ay meesha ka saarto si kastaba ha ahaatee xiisadda ayaa iminka cirka isku shareertay islamarkaasina waxaa macquul ah xasan sheekh maxamuud inuu si deg deg ah dalka ugu soo laabto islamarkaasina media uu ka hadlo qorshaha dowladda farmaajo dhinaca kale al-sisi oo farmaajo ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo masar iyo etoobiya madaxweynaha dalka masar cabdifataax al-sisi ayaa dhiggiisa soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abi axmed al-sisi ayaa qoraal uu axaddii soo gaarsiiyey madaxweyne farmaajo ugu baaqay inuu kala shaqeeyo xal u helista arrinta biyoxireenka ee ay haatan isku hayaan labada dal warqadan lasoo gaarsiiyey madaxweynaha soomaaliya ayaa waxaa keenay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee masar ee arrimaha afrika abubakar xifni maxamuud ayaa layidhi kaaliyaha oo wareysi gaara siiyey idaacadda goobjoog ayaa sheegay in xukuumadda qaahira ay rajo weyn ka qabto inuu madaxweyne farmaajo xalin karo xiisadda u dhexeysa wadamada etoobiya iyo masar isaga oo ka faa'iidaysanaya saaxiibtinimada labada dhinac ayuu yidhi soomaaliya waa dal muhiim ah siyaasad iyo miisaan leh xiriir fiicanna la leh wuri labada dhinac waxaana hubaa in madaxweyne farmaajo oo ka faa'iidaysanayo xiriirkaasi saaxiibtinimo ee ra-iisul wasaaraha etoobiya uu xal u helista biyo xireenka qaybo ka mid ah ama ka noqon kara masar wuxuu yidhi masar na saacidi karo ayuu yidhi abubakar xifni maxamuud
sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday kaaliyaha ahmiyadda uu webiga Niil ku leeyahay Masar, isagoo carabka ku dhuftay in la'aantiisba ay sababi karto wiri shaqo la'aan baahsan iyo nolol xumo. Webiga Niil waxaa ku tiirsan uu wiri biyo ahaan 97% dadka Masar. Dalkeena ma jira wiri Niil la'aantiisa waa amni qaran haddii dhibaato soo gaarto, ayuu yiri. Waxaa shaqo la'aan noqon doona wiri 4 milyan oo qof, intaa kalena biyo la'aan iyo haraad, ayuu sii raaciyay Abubakar Xibni. Masar iyo Itoobiya ayaa in muddo ah isku hayo arrinta biyo xireenka ee webiga Niil, iyadoona ay fashilmeen wadahadallo lagu dhexdhexaadin lahaa labada dal. Si kastaba ha ahaatee, iminka ayuu doonayaa madaxweynaha Masar in madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi kala dhexaadiyo. Dhinaca kale, isla hadalka Farmaajo ayaan ku jirnaa. Madaxweyne Farmaajo oo baajiyay kulan uu la lahaa wakiilada beesha caalamka magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shalay baajiyay kulan la qorsheynayay inuu la yeesho qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helayno, kulankaasi madaxweynaha la yeeshay waxaa wakiilada beesha caalamka ay xilli dambe la baajiyay madaxweyne Farmaajo, ayaana la sheegay inuu codsaday inuu kulankaasi dib u dhigo. Kulanka baaqday oo la filayay in madaxweyne Farmaajo uu la qaato wakiilada beesha caalamka ayaa looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ciidamada dowladda geeska gobolka, iyo gado iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar. Madaxtooyada ayaa weli si rasmi ah u shaacin sababta kulankaasi looga baajiyay, iyo xilliga la qaban doono wakiilada beesha caalamka ayaana la sheegay in madaxweynaha ku cadaadinayaan in doorashada xilligeedii dhacdo xalna laga gaaro xiisadda siyaasadeed, ayuu yiri. Beesha caalamka ayaa la sheegay in ay aysan ku qanacsanayn habka dowladda ay wax u waddo ama wax u qabanayso ee doorashada soo socota laga filayo dalka inay ka dhacdo 2021-ka. Waxaa sidoo kale beesha caalamka dowladda ku eedeynaysa in ay xaliso xiisadda Jubbaland, islamarkaasina cirka isku shareertay. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa iminka ka baxsaday in arrintaasi lagala hadlo, laakiin waa loo fadhiyaa beesha caalamka oo waxa ay sugaysaa inay mar kale la fadhiisato. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Faroole Axmed Madobe aqoonsi uguma baahno dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo. Faroole, madaxweynihii hore Puntland oo afka furtay, isla markaasina sheegay haatan senatarna ka ah ka tirsan aqalka sare, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa warbaahinta isagoo ugu waramayay gudaha magaalada Garoowe ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Gedo, ayuu yiri. Cabdiraxmaan Faroole ayaa marka hore eedeyn u jeediyay dowladda dhexe, wuxuuna sheegay inay ku xadgudubtay nidaamka federaalka sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay faragelin ku hayso arrimaha gaarka ah ee dowladda goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, ayuu yiri. Senator Faroole ayaa sidoo kale madaxda dowladda ka dalbaday inay si degdeg ah ciidamada ugu soo saaraan gobolka Gedo si loo qaboojiyo xiisadda ka jirta gobolkaasi. Dhinaca kale, wuxuu carabka ku dhuftay in Axmed Madobe uusan aqoonsi uga baahnayn dowladda, islamarkaasina uu aqoonsan yahay dastuurka Jubbaland. Axmed Madobe aqoonsi uguma baahna dowladda federaalka, waxaa aqoonsan, ayuu yiri, dastuurka dowlad goboleedyada Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ay faragelin ku hayso wiri maamulkaasi, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaasina aad u naqdiya dowladda federaalka Soomaaliya maadaama Puntland iyo dowladda ay isku dhacsan yihiin. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay sii xoogaysanayaan xiisadda u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo kuwa Jubbaland oo dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid ah magaalada Balxaawo ee gobolkaasi, islamarkaasina xad la ah dalkaasi Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa iminka cirkis ku sii shareertay, islamarkaasina beesha caalamka naftigeeda ayay kala hadli rabeen ciidamadaasi halkaasi jooga in lasoo celiyo, islamarkaasina la kala tuuro. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa iminka weli ku dhegan xalna loo helin in ay arrintooda wada fadhiistaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Jubbaland ayaa waxaa garab weyn ay ka haysataa maamulka Puntland, Saciiddan iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland in ay halkaasi difaac u yihiin. Haddii aysan Puntland difaac u ahaan lahayn, ayaa wararka qaar lagu sheegayaa Jubbaland mar hore ayay isdhiibi lahayn, islamarkaasina madaxweyne Madobe wuxuu oran lahaa doorasho kale oo dowladdan waddo ha la qabto. Si kastaba ha ahaatee, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socdo, fadlan nala